Can
aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madaxda gobolka iyo gobolkaba guud ahaan. Intii aanu joognay waftigan ballaadhan, soo dhoweyn iyo wixii hawlee loo baahday, iyo gobolkii oo dhambe inuu heegan u yahay waftiga iyo la shaqayntiisa, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Maanta mashaariicda aanu soo furay ee inta badan gobolku ama wasaaraduhu iyagu ay dhisteen badankooda, oo inta badan wasaaraddu iskooda u dhisteenna, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dadaalka aad gobol ahaan heerka wasaaradaha iyo maamulka gobolku uu ku dadaalayo inuu dhismo hay-adihii dowladda ee gobolku ee wasaaraduhu. Maanta gobolka Sanaag iyo Somalilandba mashaariicda ay fulinayso iyo hawlaha ay bilaabaysaa waa bilow. Jaamacadeennu waa bilow, magaalooyinkeennu waa bilow. Waxaanu doonaynaa inay noqoto Somaliland dalalka adduunka ugu horumarsan inay muddo ku gaadho oo maskaxdeeda taa gaarsiiyo. Qofka bini aadmiga hadba hankiisa intuu gaarsiiyo iyo dal waliba ayuunbu gaadha. Haddaynu nahay dadka maanta jooga maamulka haya, weliba qoladiina da'da yar haddaydaan meel fog eegin oo aydaan dadka dalku dhibaatooyin ku jiro ka gudbinin oo idaan u adkaysan, dee halkaas baanu fadhiyana. Dee waana u dhigmi kartaa haddaynu ku doonayno Sanaag imise aqooyi ahaan bay leedahay? Sanaag imise taajir bay leedahay? Sanaag imise nin oo wax qaban karo wax dhis kara leedahay? Sanaag imise nin oo ilaahay caqlisi iyo xikmaday leedahay? Hadday intaasi mustaqbalka caruurteeda isugu tagto oo aynu doonayno jaamacad wanaagsan oo tacliinku waa la si bixiyaysa oo tira dalkan mustaqbalka wax u filan ay isu kaashato, dowladda iyo Soomaaliland oo dhammaan wayd ku caawinaysaa, wayd garab qabanaysaa. Intaa keentaan in lagna waa la keenaya. Sanaag jaamacad fooqaqa oo qurux badan oo macalimiin tara leh oo culunta oo duuhuud isla bixiyo, reer Sanaag way samayn karaa, weliba gobollada kalena way caawin karaan qaarkood. Waxaan ku baraarujinayaa horta inaanu fariinta gaarsiino reer Sanaag meel ay joogaanba. Dowladda dhexe iyo gobolada kale weliba way caawinayaan, diyaar baanu. Gobol waliba waa ay kaas u tashada, gobol waliba waa inuu saa bilaa. Jaamacadda Camuud waa warsa jaamacadda, laakiin ninka hogaamiyay odayaashii aasaasiyay waxay ku bilaabeen inay yidhaahdaan Camuud booramaa dhisanaysa, booramaa isku kaasho. Dabeetana intii ahayeen isu geegeeyeen, dabeetana bilowgooda iyo fikradda waxay gaarsiisay inay boqolkiiba 80 Soomaaliland jaamacadda Camuud isto ilaa Sanaag wax ku darsay markii la bilaabay. Marka haddii la yiraahdo codkiina waa tixgelinaynaa mudaadkood, waa siinaynaa intii suurtagala, laakiin jaamacadda aanu gurmano. Gobolka meyarkii iyo gudoomiye gobolku waa reer Sanaag ka ariga raaca iyo ka taajirka ah iyo ka aqoonyahanka
يكا شوغا ميركا ستودي ودا وين هورجا وحالا شامة عدن ومستقبل كيركا سلاسة هالرس. هذا هو ما تنسي.